محكمة جبل كبنادر أيام ما أنت ديب حرية دي سأقع لسي ورية محمد إبراهيم بلبل كقد المركي أي كوي سأيده لوسو جيدي حلي لغا سوقبتي قوبتي سوح برشادة إسلا مركانا لشيغة إن أي قعانتا كوسو ديجين ركا ترسان هيا دانا بسو جدا إسلا مركانا أي كوسو حرين تاليس كدك مدى حمر ججب أي جبل كبنادر لو نوري جي حبس قد حي أي دالكا إلا هل كاسنا أو مدن لباب بلوضا كو حرنا ورياها taasi oo keentay in wariyaha xaalad caafimaad ay soo wajahdo isla markaana dhibaatooyin loogu geystay xabsiga hase yeeshee maanta ayuu dib u helay xurriyadiisa kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weesay eedihii loo soo jeediyay hayeeshee wariye maxamed ibraahim bulbul oo wajahaya xaalad caafimaad oo aad u liidata ayaanay u suuragalin in uu maanta si toos ah ula hadlo warbaahinta balse waxa warbaahinta la wadaagay sida ay ku suuragashay in dib uu u helo xurriyadiisa ماذا حتى وبرده يا أورك الصحفيين تأس جي أس حاند علي جولاد إساقو فافاهين كبحية سيدي أي كسورة غشي إن ما تأوصير رسمي حرية دي سدب أهرو وريا محمد إبراهيم بلبل إن محمد إبراهيم بلبل أي محكمة برياش إسلامار كان لقوه أي وح أيضا وحيابيه محكمة لغشي وحا أهيد إن حير الالنتو أي دلبتي إن مدد نراد أهل السيو سي باريتان كلا أي نراد أهو سميان لكن قرصورا محكمة iyo xir iyo difaaciyaasha maxamed ibraahim bulbul ayaa runtii waxay qaateen go'aan geysanow leh taasoo ku aadanayd in xilliga wixii ka dambeeyay suurtagal aysan ahayn hadii laba bilood ku dhawaad la keenay waay wax adeema ama eed loo heesto maxamed ibraahim usmaan bulbul xogaya warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ururka suxufinta Soomaaliyeed SJS ay tahay in la sii daayo isla markaana laga bariyeelo dhamaan eedeymihii markaasi lagu soo oogay ee xafiiska xireelantu ay ku soo oogtay marka waxa Ilaahay mahadii ah in markasta guushu ay raacdo cadaalad ay raacdo oo maxamed ibraahim bulbul maanta cadaaladii uu helay taas ayayna ahayd waxa aan la taagneen oo markaas aan ka hadlayno aan lahayn waa in maxamed ibraahim bulbul cadaalad uu helaa inkastoo waxaan u soo yahay warbaahinta waxaan rabnaa inaan u ballan qaadno ku caalamka iyo ku gudaha in wareysi isdaba joog ah maxamed uu bixin doono mar alaale markii uu caafimaad uu helo markale saaxiibada beesha caalamka dalalkii adduunyada ee nala soo xiriiray ee garab taagna SJS waxaan leeyahay waa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidoo kale ururada ee caalamka ee warbaahinada ee ka dhisan ee na garab taagna heli hooba nala garab taagna waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intaasi kadib Xuseen Maxamed oo isagana ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed xubinna ka ah ururka SJS ayaa waxa uu tilmaamay in dhowr jeer oo hore ay soo la laabatay in la iska xirto wariyaha kadibna la iska soo daayo taasi ay tahay sharci darro waxana uu tilmaamay in madaxda dowladda looga baahan yahay in arrinkan ay ka garaabaan maadaama ay iska caadeeyeen in si sharci darro ah ay u xiraan wariyaasha kadibna dhibaatooyin lagu geysto xabsiyada lagu xiro ciidankii xiray ma jirin qalqal amni ayaa meesha ka dhacay waad ogtihiin ardayda in la hub la dhaxgalo ama qof ardayda ka mid la soo xirto waxay keeni kartaa qalqal amni waxay keeni kartaa in maskaxiyan ardayda xitaa ay dhaawacmaan wariyahan maxamed ibraahim bulbulna ma jirin ee sax ah oo ciidanka ay haayeen ama xeer ilaalinta ay haysay marka waxaan ka codsanaynaa madaxda sare ee dalka inay shuruucda waddanku u taal iyaga laftooda ay ixtiraamaan si xurriyadul qolka uu noqdo mid hagaagsan oo ay saxaafadana ku shaqeyso si xor ah haddii saxaafad xor la waayo ma jiri doonto dimuqraadiyad waxaan xusuusnaa madaxda dalka haatan hoggaamis xasan sheekh maxamuud isaga laftiisa in mar loo diiday inay si nabad ku banaanbaxaan inuu eedo badan madaxdi isaga ka horeys u jeedinayay oo uu codsanayay inuu si xor ah u hadlo oo ay dadka banaanbixi karaan laakiin maanta in saxafi loo xiro maxaad war u sheegtay waxay muujinaysaa in xorriyadul qolka soomaaliya uu taagan yahay heerkii ugu hooseeyey mana dooneyno in saxaafadda la afqabto waxaan rabnaa in saxaafadda si xor u shaqeyso inay wararka si sax u helaan inay sheegi karaan war kasta oo jira wariyahan haatan waxaa loo xiray war uu sheegay haatanna waxaad arkaysaan in la sheegay in aadii loo waayay marka laba bilood uu iska xirnaa micno dare ahayd waxaan codsanaynaa in magdhow la siiyo maxamed ibraahim bulbul labadaas bilood oo uu reerkiisa ka maqnaa oo saaxiibadiisa ka maqnaa shaqadiisa mushaar uu qaadan lahaa uu shaqaysan lahaa intaas ma shaqaysan dowladda waxaan ka codsanaynaa inay magdhow siiso wariyahan wariyaashii ka horeeyeen sidoo kale magdhow la siiyo aysanna dhicin in wariye la isaga yimaado la iska xirto iyadoo aan la wadanin waaran ama warqad ka timid maxkamad oo ogolaanaysa in wariyaha la xiro haddii ay iska noqoto qof kasta ha la xiro waxaa noqonaysaa saxaafadda waa micno beelaysaa saxaafadda waxaan ka codsanaa iyagana inay isku xirmaan Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet
lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet abku waafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyada maaliyadeed sida SAD سهل EFC بلاس حوالات تاج إيه وليبا بانك قادة إيه وليبا سيدوكال إنا صيف دوت صوحي كارتو دالكا كلاسو دك أب ستوركا أما بلاي ستوركا وافي وايسكو حراها والبا شوكتا يقران شوكتا